دب آدو حوغان ايا حالي تاكا كعيا بارا كوبية طوانكي هبينيمو غوب كالين او كوتا لامغالا دا دقحبور اقوبال كترر دب كان ايا كاكا عي غاري حمو لوو كالين تاسي كشبان ايشي دا هادا باسي هانو واربيحين بوحدو غيرنا دب كاسي وحانو خاد كتلافن كاكولاحديرني قدوميها قوبال كترر احمد حسين احمد بدع قدوميا كسر دو امم تيفي بل واربيحين قود نغاسي دب كان عاو كاكا عي مغالا دا دقحبور dabku wuxuu ahaa kaalin shidaal oo magaalada ku taala way ayaa gaari soo istaagay marka gaari shidaal qaadanay oo baabuurta xamuulka qaada way ayaa dabku ka kacay marka dabkii markii uu kacay oo la arkay dabkii ayaa magaalada uu xilli gaayay oo wali saaxmeel soo jeedada yaa markii waa lagu qayliyay marka dabkii wuxuu noqday in gaarigii dibto marka kaalintii dilkii la dhameeyay oo kaalintii la dhameeyay waxaa qorshe ahaan loo qaatay magaalada oo dhan soo baxday dabdamiskii yimid in gaarigu uu mar haddii gaarigii la dhamin kari laayo gaarigii uu isagu wada qarxay oo aad dadku ugu batay in kaalinta iyo guryaha u dhadhow iyo gawaaridii kale laga badbaadiyo marka gaarigii adigu khasaare badan baa gaaray oo gaarigii uu gutay iyo dabku ka kacay laakiin kaalinta goobtii taagnaa mooyaane haamihii shidaalka iyo mashiinadii iyo dushii kore ee kaalinta nima mayna gudanin gurihii dhowaana iyagana wax khasaaro weyn ma gaarin baabuurtii kalena waa laga qaaday marka dadaal badan oo ay dagaaleen magaaladu samaysay la mahadi waa lagu guuleystay haddana gaarigii kii kalena qalfoofkiisiiba hadda meesha laga durkinayaa dadkiina way damiyeen oo xaaladda hadda way degan tahay khasaaruhu intaa gaarigaanba hadda ku kooban yahay waya maxaa kiciyey baa la odhan karaa dabkan weli waa feeri aali weyaan yani waa xilli hore inaan hadda durba sheegno wixii kiciyey dabka laakiin dadka waxay sheegayaan inuu dabku uu gaariga uu ka bilowday un laakiin wax kale oo hadda maadaama hay-adihii booliska iyo wixii ay la wada joogaan iyo qolihii kaalinta lahaa iyo wixii iyaga ayaa inoo cadayn doona waqtigii marka ay soo dhameeyaan baaritaanka wixii gaariga dabku ka kacay inuu dabku taangigiisa ka kacay iyo inuu kaalinta wax kale oo dab dhalii jiray iyadaa weliba lagu noqon aada baad umahadsan tahay kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka jarar oo aanu khadka telefoon kula xidhinay aada baad umahadsan tahay guddoomiye